gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis mudane Jamaal Cusmaan iyo xildhibaan Cumar Faatax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee gobolka Minnesota ayaa booqday hooyo Halima Ahmed Faarax oo dhawaan dhac iyo dhaawac ay gaarsiisay gabar African American ah waxaana lamaha ammaanku shaaca ka qaadeen asbuucii la soo dhaafay inay gacanta ku soo dhigeen haweenidaas ugu horeyn hooyo Halima ayaa ka warbixisay sida ay wax u gaareen iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay iyadoo ka codsatay labadan mas'uul inay hesho cadaalad iyo in wax laga qabto arrimaha amniga ee xaafadda naagtaas waxay rabtay waxay ka dhumanaysay kamarada guriga markaan saa u furay inay ila soo gasho halka ay ugu dishay rabtay naagtaas wax kale ma isribin because halkan guri uga ma lahayn meel kale kuma dhuuman karin waxay iskugu soo kayn luxluxanaysa isugu istaagaysa waxay ahayd alha gasha guri iridda markaan soo furo soo galo inay intay iga soo daba gasho igu shud garaysay rabtay hadday rubada iga dhacday hadday maskaxda iga dhici lahayd nolole ma jirteen marka wiilashaydii baa tihiin ilaahay baa wax qaban kara laakiin idinka ahaan ilmahaanu barafka u jiirnay oo qoraxda u taagnayn baa tihiin inaan idinku intifaacne magalaha la waxa kan xoogsaan meelaha gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis mudane Jamaal Cusmaan ayaa sheegay inay maanta isaga iyo xildhibaanku soo booqdeen hooyo Halima ayna la qaybsanayaan xanuunka soo gaaray anigoo Jamaal Cusmaan iyo walaalka Cumar ayaa ag fadhiya maanta maamada soo booqanaya u nimid dhibaatadeedana dee waan waa wada maqalnay arrin waxay noqotay mucjiso ah Soomaalida dhan u timid xildhibaan Cumar Faatax oo ku hadlaya luqadda Ingiriiska ayaa sheegay in hooyo Halima uu la dareemayo xanuunka iyo dhibta soo gaaray wuxuuna sheegay xildhibaanku inay haweeneydii booliisku gacanta ku soo dhigeen ayna cadaalad heli doonto hooyo Halima asalaamu calaykum magacaygu waa Cumar Faatax I'm with my brother Jamaal Cusmaan city council member for ward 6 I'm here visiting our aunt our elder that was assaulted and shot alhamdulillah justice was found the person that attacked her was caught and me and Jamaal wanted to come visit her first to give our condolences say sorry to her gudoomiye Jamaal Cusmaan ayaa markala waxaan weydiyay waxa ay hooyo Halima u balan qaadayaan haday yihiin siyaasiinta laga soo doorto xaafada lagu dhibaateeyay hooyo Halima hooyo waxaan u balan qaadanaa markuu xaqeedina hesho alhamdulillah islaantii dishay ama gabadhii dishay waa la xiray waana step weyn aad u weyn laakiin waxaan ku dadaalaynaa in arrintan dadbas ay soo dhicin aan pressure gareynno booliska Minneapolis iyo public housing ka masuul ayaa ka saaran dadkan waa dhibaato aad u weyn waaye marka balan waxaan ka qaadnaa aniga Cumar inaan garabkeeda istaagno aan la wada hadalno action steps inaan soo bino sida xaafadan loo improve gareyn lahaa safety-geeda dadkeenana aan u badbaadin lahayn ugu dambeyntii hooyo Halima ayaa ka codsatay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay dalka iyo dadka u naxaan lana shaqeeyaan dowladooda iyadoo tusaale u soo qaatay dhibta ummada Soomaaliyeed qurbaha ku haysta dalkayaga waxaan leeyahay dadka jooga ha iska daayeen sida ay hadda yihiin oo qofba qof u fiirsanahayo intii kursi soo heshay oo calaf u galana way soo heshay dowladdayada ha naloo daayo taakiir Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka